waxaan maanta halkan daah furnay center aan ugu magac darnay Amood Autism center ama Amood center aan center kan ama goobtan ama xaruntani waxa ay caawin doontaa aan oo dhinacyo badan ay ka caawin doontaa ciyaalka baahiyaha gaarka ah qaba. I'm here to speak about the Amood Center in St. Anthony Village, Minnesota. It is an autism center. Awa waxaan halkan ku xafladeynaynaa oo ku dabaaldegaynaa furitaanka centerka lag magac baxay Amood Center Inc. Halkan aan fadhinaa waxa weeyaan waa magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda St. Anthony oo ka mid taala gobolka Minnesota. Caawa waxaan halkan ku xafladeynaynaa oon ku dabaaldegaynaa furitaanka centerka lag magac baxay Amood Center Inc. kaasoo ah center loogu talagalay caruurta xanuunka autismka qabta lagu xanaaneynayo, iyadoo founderka ama qofka aasaasay xaruntani uu yahay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Shiine oo in badan ka soo shaqeeyey iskuulada, khaasatan iskuulada ardayda ay dhigtaan autismku. Centerkani waxaa ka shaqeyn doona dhakhaatiir rag iyo dumarba leh oo khibrad aadan u leh xanuunkan ku dhaca caruurta autismka, kuwaasoo muddo badan ka soo shaqeeyey xarumaha autismka. Xaruntan magaceedu waxa weeyaan Amood Center, waxaana loogu talagalay ciyaalka baahida gaarka ah qaba, khaasatan caruurta qabta xanuunka autismka la yidhaahdo. Marka waxaan rajeynaynaa in caruurteena aynu keeni doono halkaasi oo ay nagu sugayaan dad khibrad u leh caafimaadka ku dadaalaya ilmaha qaba autismka. Asalaamu calaykum, my name is Aman Obsia. I'm an attorney at law and I'm here to speak about Amood Center. It is located in St. Anthony Village, Minnesota. Recently opened up May 2021. It is a center providing services for those with autistic kids and services catered to autistic kids. I would highly recommend that you choose Amood Center for these services. You'll be provided with good service, great customer care, and great customer satisfaction. Magacaygu waa Aadan Cusmaan Xaashi. Marka waxaan leeyahay waxaan joogaa halkan maaragtay Amood Center. Marka waxaan maaragtay waa xafiis cusub oo hadda maanta la furayo oo maaragtay ku shaqale maaragtay xagga caruurta maaragtay xanuunsanaysa ama service u baahan. Marka waxaan leeyahay waalidada maaragtay Soomaalida ee degan gobolkan maaragtay qaasaan Minnesota, waxaad ka helaysiin service aad u fiican. Aniga maaragtay in badan baan iskuulada ka soo shaqeeyay, 20 sano in ku dhow baan ka shaqeeyaa. Marka waxaan ogahay dhibaatooyinka haysta maaragtay caruurta maaragtay Soomaalida qaas ahaan, caruuro badan oo waxaa jira maaragtay u baahan service oo waalidkuna u lahayn aqoon. Markaasi waxaan oran lahaa xafiiskan halkan maanta joogno waa xafiis aad wax walba aad ka maaragtay nacab service aad u baahan tihiin Amood Center aad ka helaysiin. Marka fadlan waxaan oran lahaa kaalaya soo booqda maaragtay directorka maaragtay xafiiska Maxamed Cabdillaahi oo aan aqoon fiican u lahay oo waxaan khibro u leh oo in badan ka soo shaqeeyay 20 sano u dambeeyay iskuulada maaragtay gobolkan Minnesota. Yaa ka maaragtay director, waxaan leeyahay soo dhawaada. Bismillaahi min shaytaanir rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan hadda aan joognahay waxa weeye waa Amood Center, waana meel in lagu xanaaneeyo caruurta autismka lagu xanaaneeyo loo sameeyey. Waa meel aad iyo aad u wacan, waa meel dadku inuu caruurta keento ay nala quman tahay, waa meel fiican. Waxaan leenahay keenta caruurta. Alxamdulilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, meeshan waxaa la yidhaahdaa Amood Center baa la yidhaahdaa. Waa meel lagu xanaaneeyo looguna talagalay dhakhaatiirteedii wax walbana diyaar ay yihiin ciyaalka qaba autismka. Sidaa darteed maxaan dadweynaha u sheegaynaa meeshan in laga faa'iidaysto. Waa meel aad iyo aad muhiim u ah, waa meel dhakhaatiir iyo maxaanka shaqaale aad iyo aad maarto carbisan ay joogaan. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ku waaninaynaa una sheegaynaa meeshantada in laga faa'iidaysto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحن ما أنت هلكن ده فرناي سنتر أنا قم قعدرناي عمود أتيسم سنتر أما عمود سنتر أن سنتر كان أما قابطن أما حرونتني وحا أي عاون دونتا أن نعبدنا كعاون دونتا عيالك باهيها قار كاقبا مدو أنيقو وحن شغيني سكولة دا ددوينها منيابلس وحن جري درين بدن صونغ نغضي وكو عادن وحبر الشغل قار كاه أما سيابا سبيشال إجكيشن كا وددكا بلشادة صومالي دو قارهان أنا ودن كيني أن كان من نينا سيفي عن اللو فهم سنة ما بجرين بودن كيني أكشو ولي هل كان فهم كا إيو سيدا دات كو فهمين إيو سيدا متقانا أن دات كان كران أولي من ناي أن أي أقاتينا ويكال دوين تاه ووح بدن باسكو قلدامي حقا اللو قدي إيو فهم كا أن وحلي رادو Special Education Service كا أما أن وحبر الشادة قار كا أنا مركّم محمد أهان مدّو حنك شقيين يي دوري لواتن صندوقة منيابليس بابليك سكول أنا وحنا نقيب كأحن شري مركّز تقي ما أنت عيالك اللي قصة مايو الدوسيه ده تدوين أنا وحبر الشادة قار كا يدا قبل عمان يس وقت كهرة إنترفنشن كلا يدا هذا إلا يي وقت كا قرشها وحبر الشادة قار كا المها القرايو مركّو حمر جري طريق دير oo lagu qiimeynayo ilmahaasi meelaha uu kaliito ama meelaha uu baahan in laga caawiyo iyadoo markaas siyaabo kala duwan dadku ay u fahmi jireen dadka Soomaalida iyo dad kale ajnabiga laftigooda marka dareenkan hadda halkan furnay wuxuu qayb ka yahay waxaan caawinta ilmaha la caawinayo laga caawinayo xagga waxbarashada iskuulka ayaa halkan waxa noqonaysa xarun lagu caawo xagga therapy-ga lagu sameeyo marka laba nooc oo therapy ayaa xarunta lagu sameyn doonaa oo mid tahay ABA wax la yiraahdo applied behavior analysis midna ay tahay an RDI oo ah an relationship development intervention sida qofkan disability-ga qaba loo ogaanayo inuu disability-ga qabo ama uu jiro an baahidan uu qabo qofkani especially autist ciyaalka autism ka oo la yiraahdo autism spectrum disorder ASD ayaa loo yaqaanaa marka dadka areadaasi leh baahida gaarka ah qaba oo ay ka saameynayso xagga communication ka ama hadalka ama ay saameyn ku yeelan karayso xagga mataqaana dareenka emotional qofku sida uu caradiisa u cabirayo iyo fahamka dadka kale oo wada hadlaya sida isku fahmayaan ama ha ahaato isdhexgalka bulshada ama ha ahaato waxa la yiraahdo dynamic intelligence-ka ama ha ahaato waxa ay afka qalaad lagu yiraahdo regulation-ka ama self qofku siduu isku control karaa qofkii oo caafimaad qaba marka otowa waa feel dheer dadka marka halkan ka hawlgali doona xaruntan ka hawlgali doona iyo sida ilmahan xarunta uu ku iman doona iyada laftigeedu ma fududa waxay maraysaa dariiqada dheer marka hore ilmaha iyo qoyska ilmaha uu leeyahay baahidan uu qabo in laga daweeyo therapy loo sameeyo waxay tahay example xanuunana waa xanuuno daweyn la qoro dhakhaatiirta daweyn ay qoraan xanuunana waa kuwo through therapy lagu sameeyo oo qofkani waxaan la baro oo hore inuu soo baranin oo muddo saliska maskaxdu ay ku horumaraan ama ku develop garoobaan horumar sidii loo horumarin lahaa marka halka waxa ka howlgali doona hablo badan oo ku takhasusay xanuunada maskaxda ama mental health-ka iyagoo tababaro gaarana u qaba nooca treatments-ka ilmahaasi u baahan yahay marka la sameeyo marka la ogaado psychology-gii ama dhakhtarkiisa cilmi nafsigu wixii qiimeyn uu kasoo saaray oo la yidhaahdo functional psychological assessments marka aan ka warhelno iskuulkii ilmahaasi dhiganayay oo iyaguna qiimeyntii waxbarashay sameeyeen ay ka qoreen waxa la yidhaahdo individual educational plan qorshaha waxbarasho gaarka ilmuhu leeyahay
iyo hadafyada loo dejiyay ilmahaas inuu gaaro. Marka aan helno wareysiyo aynu qoyska la yeelano iyaga laftigooda, ayaa markaa waxay noqonaysaa in tiimkan halkan ka howlgala iyaguna ay sameeyaan wax la yidhahdo CMDE ama multidisciplinary evaluation, kaasoo markaa ay marka dambe abuuraan wax la yidhaahdo ITB individual treatment, oo qorsho daweyn oo gaar uu leeyahay ilmuhu. Bukaas xanuunkani dadka wuxuu saameeyaa tiisimku siyaabo kala duwan ayuu u saameeyaa ciyaalka, dawooyinkooduna uu kala duwan yahay. Qofna qof la dawo maaha, qofna qof la farbi maaha. Kadib ayaa markaasi xarunta heli doonta service agreement oo ilmaha loogu bilaabo baahida uu qabo, iyo oo la abuuro ITP individual treatment plan ama qorshaha gaarka ah ee ilmaha lagu daweynayo. Intaa kasoo kow, xaruntu waxaa kale caawin doontaa oo dad consultana ay ka howlgalaya oo faamiliyada sida ilmaha guriga loogu caawinayo, oo marba wixii halkan loogu soo dhigo gurigana loogu caawin lahaa. Afar saacadood buu halkan helayaa therapygaasi, afar saacadoodna wuxuu helayaa wax la yidhaahdo educational plan oo uu ka heli doono iskuulka. Iskuulka iyo halkana way wada shaqeynayaan, dhakhtarka iyo halkana way wada shaqeynayaan. Marka insha allah biidnillahi kariim, waqtigan ka waqti badanahay ayaan idinla wadaagi doonaa wixii aan ugu talagalnay inaanu centerkan aanu serviskan idinku qaban doono, iyo si aanu qoysaska iyo faamiliyada u caawin doono. Dareyska telefoonka nagala soo xiriiri kartaani waa 612-298-7636. Emailkaygu waa amood center@gmail.com. adreskaygu waxa weeyaan 4001 Stetson Boulevard, San Antonio, Minnesota 55421.